madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulla ay farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka khadar ayaa maanta la kulmay amiirka dalkaasi sheekh tamiim bin xaamid attani iyaga oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee soomaaliya iyo khadar iyo doorka dowladda khadar ay ka geysan karto taageerada soomaaliya wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka soomaaliya jamaal maxamed xasan oo ka mid a wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha soomaaliya ayaa ka warbixiyey booqasho madaxweyne farmaajo ku jooga dalka khadar ujeedada halkan waxaweye waxaanu qeyb ka nahay booqashadii rasmiga ah madaxweynuhu ku yimi wadankan qadar booqashadaasoo ahayd booqashadii ugu horreysay oo state visit waxaa loo yaqaana booqashada reer madaxweyne oo rasmiga wufuudi waxaan ka mid ahayn wadanka timi qeyb ka ahayd wafdigaas waxyaalihii laga wada hadlay ay ka wada hadleen labada dowladood dhammaantood la isku afkartay haddii alla idmana fulintooda ayaa bilaabanaysa dhowaan saad la socotaan hadda ka hor waxaa jiray bishii november sanadka hore heshiisaan galay oo wadooyin iyo jidad la dhisaayo xamar iyo afgooye iyo xamar iyo jawhar mashaariic waxbarasho iyo kuwa shaqaabuura intiiba waa socdaan kuwii jidadka iyo dhismayaashii dowladda la dhisaayay berimaas haddama 17 bisha ayaa haddii alla idmo kuwii dhismayaasha soo gabagababayaan oo shaqadii dhismayaasha wasaaradaha ay hirgelisa tii waxbarashada waa socotaa wasiirka waxbarashada waa sarkan marka guud ahaan waxyaalihii laga wada hadlay iyo booqashada marka la fiiriyo jawiga guud siduu ahaa si aada u wanaagsan ku qanacsan yah u dhacaan waan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabka iyo dowladda qatar waana mahadsan yihiin insha allah annagana dadaalina dhinacyaga dhanka kale wasiirada caafimaadka ee labada dal ayaa kala saxeixday heshiisyadeed habgarad ah iyadoo wasaaradda caafimaadka ee dowladda khadar ay soomaaliya ka caawin doonto tababarada shaqaalaha caafimaadka bartoon dhakhtar telefishinka caalamiga kalsan